xilli ay sii xumaanaysay maalmihii ugu dambeeyey wadashaqayntii ka dhexaysa wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta cusmaan abuubakar dube iyo hobollada fanaaniinta kala duwan ee dalka ayna ka dhexaysa eedamo isu jeedinaya oo ka dhalatay iibinta golaha murtida ee madadaalada teatarka qaranka ayaa madaxda golaha abwaanada shir jaraa'id ay muqdisho ku qabteen kaga hadleen arrimo dhowr oo la xiriira hakinta iibinta teatarka iyo mahmaada wasiirka warfaafinta oo ay ku tilmaameen mid arrintaasi murjinaysa abwaan faarax siyaad maxamed abwaan cabdullaahi xaaji abwaan hiraabe iyo abwaan xusuduux maxamed wehliye ayaa sidan uga falcelay waxayna u mahad celiyeen ra-iisul wasaare rabl iyo hanti dhowrka guud sida ay hor joogsadeen iibinta tiyaatarka qaranka horta wasiir mahmaha iyo xumaa loo bixiyo ogaada saxaafadduna saas u ogaato dalkee dibaddana saas ha lagu ogaado wasiir mahmaha iyo xumaa loo bixiyey dubow ma macaameyra xaggee taallaal ma macaameyra xaggee taalyaal mahmahda mahmahayaadaad maarisaya ma macaameyra xaggee taallaal ma mahayaadaad maarisaya ma macaameyra xaggee taallaal middeera kaleetood dubow hantida qaranka adaa laga celi laayaha dubow adaa waxdoonahay ununaa daafaacaan ehayn dubow adaa waxdoonahay ununaa daafaacaan ehayn dubow adaa waxdoonahay ununaa daafaacaan eh middeera kaleetood horta dadkiina qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud xaydi ku dira danta guud laydiin ma doortaa door kale xaydin ku diray danta guud laydiin ma doortaa door kale waxaa taagan mas-uuliyiintii abwaanada soomaaliyeed golihii abwaanada soomaaliyeed wasiir dubo waxaan leenahay awal baad wanaag soo tognaa tuuru noqoteen awal baad khilaaf taagan iyo muran tallaasheen lagugta cabkhasaariow horaad noogu tumateen lagugta cabkhasaariow horaad noogu tumateen tala iyo tusaalaba halkii laga tilmaamayay taariikhda soomaaliyeed taaba gelinaysay tiyaatarkii inaad iibistaan waa habeen tegay dube intaasaan leenahay waxaad noogu mahmaahday ilaha ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya oo sida aan ognahay saddex halisood oo qatara dalkan ka badbaadiyey maantana waa tii afaraad marka waxaan leeyahay maxamed rooble maalintay murugtow wuxuu ihi maxamed rooble maalintay murugtow lamahadsha murugtow lamahadsha murugtow lamahadsha ninkan kaleetana waxaan leeyahay madiidin geel ma mayracshe madiidin geel ma mayracshe mahmahayaadaada meelaa joog ar madiidin geel ma mayracshe madiidin geel ma mayracshe waxaan halkan u soo istaagnay oo horay ay u soo istaageen hobollada waaberi inaan u mahad celinno marka koowaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo aan uga mahad celinayno go'aankii uu ka qaatay arrimihii la xiriiray golaha murtida iyo madadaalada national theater sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo na soo kiciyey go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hanti dhowraha guud ee waddanku waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay hanti dhowraha guud aad iyo aadaa u mahadsan tahay mar kalead mahadsan tahay mar kalead mahadsan tahay waxaa noo caddaatay in dalka ay joogaan mas-uuliyiin ka naxaya waxaa noo caddaatay dad waxtarihi inay weli nool yihiin waxaa noo caddaatay go'aanada lama huraanka dad qaadan karaa inay weli nool yihiin intaa ka bacdi ma rabin maanta warka wasiirka in la soo qaato run ahaantii oo horay bay muxuu ahaa u soo qaateen muxuu ahaa hobollada waaberi waana arrin hadda muxuu ahaa guul laga gaaray oo meel fiican martay hase yeeshee muxuu ahaa kolley abwaanada waxaan u malaynayaa mahmahayooyinkii shalay maaragtay uu muxuu ahaa tiyaatarka ka yidhi inay yihiin waxay maaragtay ereyadan ka keenay
marka dhibaato ma leh waxaan salaayahay een wasiir ee nin aan baday halku aaday way ula koonad kulli wixii aad sameeyseen waxa idin la akeeday ahad markaas ay idin la noqotay sidaas hase yeeshee aan kugu boorinay lahaa ee adigoo mahadsan halka tiyaatarka ku mashquul lahayd inaad wax ka qabato madbacada qaranka oo dhisid u baahan inaad wax ka qabato xarunta telefishinka inaad wax ka qabato laliski inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xiriiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta waxaan kugu boorin lahaa inaad muxuu ahaa qaybihii dalxiiska hoteelladii muxuu ahaa mas-uuliyaddeedu ay ku hostel inaad eegto oo aad wax ka qabato haddii ayba nool yihiin haddayba nool yihiin oo aan lagu kala bixin mar hore inaad iyaga wax ka qabato aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin bahdiinna saxaafadda waxaan rajaynayaa waan fanaaniinta soomaaliyeed ka codsanayaa waan abwaanada ka codsanayaa in la joojiyo wixii maanta ka dambeeya war dhex mara wasiirka warfaafinta iyo bahda suugaanleyda intaasaan codsanayaa waa laga fiican yahay muxuu ahaa istiijiidka badan mar haddii muxuu ahaa hanti dhowrihii guud uu soo galay arrimaha oo ra-iisul wasaaruhu soo galay suugaanleyda waxaan ka codsanayaa khaas ahaan hobollada waaberi iyo golaha abwaanada muxuu ahaa oo xubnahooda ugu firfircoono ay waaberi ka mid yihiin in la joojiyo waxna dhex mara oo maanta intii ka dambaysa la xiriira arrimahaas muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa ka raallaahu haddii gafaf badan ee uu dhacay oo muxuu ahay aad tabanayso adigana dee muxuu ahaa dee mahmahayo xubayba kuu bixiyeen saad ugu war qabto ma ogiye iyagana waxaan leeyahay warkaas war xumow laguwaa oo joojiya in sha allahu tacaalaa hay-adaha kula xidhiirana wax ka qabo tiyaatarku waa dhaqan yahay waana degsan yahay aad iyo aad u mahadsantiin ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun ma dhinta waa ilaahay waxaan tacsi aan la soo koobi karin u diraynaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan khaas ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday allaha u naxariiste fanaankii caanka ahaa maxamed aadan shamuuri waxaan tacsi khaasa u sii diraynaa fanaaniinta soomaaliyeed khaas ahaan hobollada waaberi oo uu ka mid ahaa waxaan tacsi gaara u sii diraynaa maamul goboleedka hirshabeelle oo ah meeshii uu ka soo jeeday maxamed aadan shamuuri iyo kooxdii yogol oo uu fanka ka soo bilaabay innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun ilaahay ha u naxariisto qabriga allaha u waasiciyo martii la jecel yahay ilaahay ha ka dhigo ilaahay kuwa lasoo dhoweeyo ahlu jannaha ilaahay ha ka dhigo ilaahay dembigiisa ha dhaafo annagana dibkiis ilaahay nama fidnayo innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun muuse maxamuud jiiso star t v muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoontkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoontkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo waddamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group